iga aamusiiba. وعليكم السلام سلطانكي عبد القادر. ها سوغلا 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 مال اورنجي هارت او هدانا شير قرية شير قرية شير قرية كيف تالي ورفي عمان دين هاي سوى أرورة سوى أرورة عاو قفكي ورفي عن ربا أم بميشا سوقلي الله نصيب بدنا قفك عاو سوقلي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمانتين صومالي محمد صومالي محمد سبير ميات الله صومالي دهارت سورد وهذا الصحابتي سوري يقرا على هذا ما لها خدك إيجا يرحم ضي وأنا أم لينا يا صابت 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 شيء كذا حل مربان ذين بالله وأنا ذين أمينا يا سوى ذا قد بيه ساعة هو ذا أركتان لما أنتي waxaan ku hadlaynaa Soomaaliyeey maxaa loo xasuuqaya Soomaalida degta Ethiopia ama Soomaali galbeed qofba siduu u yaqaan ku qanacsan yahay baan u dhahayaa maxaa loo xasuuqaya qarba ku qoslaya Soomaali Maxamed Sibeermiya Soomaali Maxamed uu maanta maqlay maxaan ka ogaa يا سورة واد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لما أنتي وأنا ذنك قاعدة سلام تأنا كنا تيجا قاعدة سك سوكلا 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 جواب أنا ذن سينا يا سؤالي سوي دين السنة ها سبب ما حد ولدو أن شعبه وهي لنا هاي ما حا لو حسوق يا أيا حسوق يا ما فهمتي taas inuu isweydaarsanayna fikir qof walba fikir ku ka qabo aniguna sida aan u maleeynaan idin ku sheegaa sabir ma ki ogaayeen kadis arna filayna nadeer in aadir يا قف باتي نمك الله صدني يا شنب سابي تعاون الساء إن لله أو أصحاب تيدي أصاصع أصاصع عني يا صوك على صوه أبت صوه أبت صوه أبت
وسيد دين يا ورك ها لكن ده هرت مرك ورصافة تضير رأي تعاون هي صافة دمان تين شكلها نذين بالله يا جواب في عن بعد السينة يا إن شاء الله إلهي دمكو أنفعه بإذن الله الكريم. قف كي أركو شير قريدة سي تسكي كالانا أقعد أوي أخصو صابتها تسكو لقد دا يوضا دهنا بار بمرنو بحطا وضعني حتى إنت إلا فرده وما نوب الله بيا إن شاء الله ان وحويان دتك سؤالها او بدنا يسوي الدينيان وحا كم اذا اما سيس بوي الدينيان محا واي با لو حسوقيا او يورمد او حسوقي سادت كينا يغدا عبد القادر هيسها كما هلا انه وان وان سوعدنا ماشي وعدي با كسوقدي هيسي وحس كما سعدان محاي يورمد او حسوقي سادت كسوماليات محاس باللوغة محايكا باللابة حسوق تدكو فكرة بضن بيكالا قباني كلا آمن سيهين او اه قار ان ارمضا مركي هورينغا كلاهو ريني او لطاقا لاني بيدا هايان قار بوح باي ادوكو يلادان لكن حقيقة دا جرتي ار ابتا او حايتاي او مسكاح دا عافيمات كا قبتا هدي لغو فكرة اي تهاي ان horta hadii aanu nahay deegaanka Soomaalida Ethiopia anagu waxaanu ahaan jiray deegaanka ugu dambeeya Ethiopia oo aan wax horumar lahayn wax hadal lahayn wax tii waxaan iska baloogayay qofka isoo waca qof kasta oo isoo waca baloog baan saaraya idaayi ilaahay ka cabsada oo aan xaqiiqada jirtaa waxay tahay ee ah maxaa loo kumaadaya Soomaalida Ethiopia degan Soomaalida Ethiopian degan waxaanu ahaan jiray dad aanah inaan dawlad la deganahay inaan dad la deganahay iyo meel alla meel aanu joogno iyo meel aanu u socono meel aan ka socono aan ogeyn baan horta ahaan jiray aan deegaanka ugu dambeeya oo aanu jid lahayn biyo lahayn koronto lahayn caafimaad lahayn iskuul lahayn baan ahaan jiray muddo kadib waxaanu helay madaxweyne iyo madaxweyne kaliye ma aha adigu xukuumad aan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia la yiraahdo oo noo qabtay xilka aan dad badani hadda waxay oranayaan kuwaas weyn xasuuqeen wax ka saahatay maanta eedayn halkan ka ma rabno xaqiiqada jirta ayaan rabnaa inaan isu sheegno waxa weeyaan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia xisbiga la yiraahdo oo uu hoggaamiyo Cabdi Maxamuud Umar raaliga hada wuxitaan bay ugu wareeriyeen laakiin ana ballan weeyo qofkii soo wacaba waxaan saarayaa blog baan saarayaa en marka uu hoggaamiyo Cabdi Maxamuud Umar asxaabteedii oo dhan caawa blog baan wada saaray qofkii soo wacaba waa blog ay waayo waa xaasidi en hadaba aan sheekada halkii ka sii wadaa madama aanu ahaan jiray kilalka sagaalka kilal ee ka jira Ethiopia kilalka ugu dambeeya ee mugdiga ah ee barta madow ah ee aan lahayn caafimaad aan lahayn waxbarasho aan lahayn jidad aan lahayn biyo waxba aan lahayn ciidan aanu lahayn ayaa muddadii ugu dambeysay 17 sano ahayd waxaanu noqonay kaalinta koowaad Ethiopia caafimaad wadooyin taa waxaanu noqonay dad soo koraya soo koraya soo koraya ee dulqaata ina aleer en taas awgeed Ethiopia waxay ka xanaaqday ama federaal ha ahaado ani waxba iga ma gelin wala federaal wala oromo Ethiopia maadaama aanu 10 sano gudahood ku noqonay qoomiyadda ugu horeysa ee ugu bilic waalan ee soo koraysa ee dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan arday ay u soo baxday oo wax walba yeesho ciid yeeshay bilic le adduunka dadka yimaadaana ay dalxiis u tagaan aan noqonay muddo 10 sano gudaheed ayaa waxa saaran hadaad muddo
toban kala ama shan sano wallahi ka aamusnaataan haw dadkan waxay qabsanayaan de Ethiopia way qabsanayaan taas awgeed waxay Ethiopia ama federaal ahaato ama oromo ahaato wax dooniba ahaate waxay go'aan ku gaareen inay barteeni inugu xiliyaan barteeni aan ahaan jiray dadkii waxay arkeen isu soo dhawaanaya dadkii waxay arkeen isu tanaasulaya dadkii waxay arkeen mucaarad iyo muhaafid isu soo dhawaanayo gacmaha inay isqabsadaan in yar u jira oo qof waliba aan wax ka iimaanayo isu tanaasulayaan bay arkeen ma ogtahay markii ay arkeen Ethiopia anagii iyo shacabkii Soomaalida Ethiopia oo isu soo dhawaaday mucaaradkeedii muhaafidkeedii gacmaha inay isqabsadaan raba oo ay deedna halka hore uga sii socdaan ee iftiin noo baxay ayaa waxay intay kama sayreen oo ka caroodeen ilaa marwaaneed Soomaali heer gaadhay ayay isku dir iyo balaayo iyo xasuuq saaxib oromo kaliya tihi kaliya iyo wadna ay intay Soomaali ku soo weerarto horta kilal iyo dadku baabi'isa male ee waxa weeyaan ay dabadiisa wax ku ogeeyaan ay dabadiisa wax ku og Soomaalidu waxa tiraada saddex midna kaama tagaan cudur geeri og gaajo guri og iyo gardarra garab og midna waxa la yiri lagama kaama tagaan waa gardarra garab og weeyaan marka oromadu waxay ku xasuuqaysa dadkeena waayo kalbu xasuuq dhacay waa la aamusay labu dhacay saddex buu dhacay haye ma oromo kaliya tahay ilaa federaal ba meesha joogo federaalku wuxuu federaalku yahay sagaalka kilalba inuu mas-uuliyadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wax walbaba uu qaadee marka walaalayaal waxaa la inala doonayaa inaynu dib ugu noqono meeshii madoobayd ee aynu shalay ka soo tagnay ee aynu socdaalka dheer muddada gaaban ka soo galay qof kasta oo wax garanaya u fiirso berigii horeba ma waxaan lahaa jiray cadow intaa leeg iyo xasuuq intaa leeg miyuu jiray weligee maalin adduunka hadda lama abuurine aanu isla soo deganin orome eh wax xasuuqaasi horey miyuu u dhacay waa maya muuna dhicin waxa weeyaan dadkani waxay rabaan inay meesha nagu celiyaan waxay islahaayeen weligeed ma dhacayso ciidanka new booliskiina waxay islahaayeen shacabka unbuu soo baabi'inayaa madaxweyne sidan oo kale ahoo dalka horumariyo wax dhisana mayna arag dadkiiyo waxay arkeen kor u soo socda waxay arkeen mucaaradkiiyo yaraaday oo dadkii muxaafidkii batay way xanaaqeen waxay doonayaan inuu mucaaradkeenu bato inaynu iswada layno gruubo gruub dilo bar madowdeedna aynu ahaano waxba marka walaal maanta yeenaan ku noqonin meeshii aynu shalay ka nimid inagiyoona iga raalahaada walaalayaal wicitaan bay nafta igaga gooyeen marka walaalayaal on alif heshiis qaadatay bay maqleetaa war anagu on alif iyo balaayo iyo waxba anagu kama hadlayna anuu waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weeyaan inaynaan noqonin dad ee dhiilka caanaha qarka iskaga taago iska daadiya sida tukaha oo kale tukuhu caanaha uu banaanka helo ma cabo qarku iskaga taagaa dhiilkaba wuu daadiyaa marka inaynaan saa noqonin inaan Ethiopia ama oromo waxa ay rabtay inaynaan u yeelin waxay rabtaa inuu mucaaradkii dib aan ugu laabano oo aan idhaahno shacabkii looma hadlin shacabkii war waxay nala rabaan inaynu dagaalano inaynu inaguna oromo iyo soomaali ay dagaal markaynu isku soo qaadnay inuu u jawaabno oromada dadkeena xasuuqaysa markaynu u jawaabno inuu dagaal qaadno inagu dawlad cusub baan nahay kilal 5 waxa weeyaan dawlad 10 sano jirta marka dagaal hadaynu imi ka qaadno burbur iyo bartii madoobayd baan ku noqonaynaa maskax caafimaad qabta weeyaan baan leeyahay wallahi maskaxda maanta dagaalka lagu baajiyay maskaxda maanta dagaalka kolay waan idin soo wada qabanayaa ayay soo codsada qofkii doonaya ee wax fikirahaya maskax caafimaad qabta weeyaan maskaxda lagu ooliyay dagaalka inkastoo aniga ka hibo ahaan jeclahay markii ay dagaal dhaco sidaad idinkuba sheegaysiin marka uu dagaal dhaco oo dad la xasuuqo dagaalba mee markii dad la xasuuqo inaad TV-geena laga siidaayo
ina aynu dadkeena gudaha joogaayo qurbo joog waxa ma ahay dadka gudaha joogaaya ay mudaharaadaan dadka banaanka joogaana hadlaan inkastoo jecelahay haddana dadka hoggaaminaya wax iyaga garanaya meesha ilaa meeshi iyaga joogee dadku marka ay dagaalku habar fadhida leedin la fudud baa leeyahay moogtahay marka dadka wax hoggaaminaya iyaga garanaya sida ay wax ku badbaadin karaan ilaahayna waxaan uga baryaynaa inu ilaahay jidka fiican ay ina badbaadinayo ilaahay ku rida beedna ilaahay kariim idinkuna fikirkiina 2 iyo 3 waad soo dhiiban karaysaan yenaan ku noqonin mucaaradnimo yenaan seef la boodayaan soomaalidu soomaalidu waa dad dagaal iyo qabqab jecel anigayga hiba hadda waxaan jecelahay caawadan haddii horta madax layga dhigi lahaa caawada anigu waan weerari lahaa oromiya moogtahay wallaahi caawadaasaan weerari lahaayoon gebigoodaba cagta saa u marin lahaa waayo soomaalidu waa wax dagaal jecel walaalayaal waxa aan idiin sheegayaa ilaahayna ha ina garsiiyo jidka xaqa ah ee dadkeena iyo deegaankeenuba ay ku badbaadayaan iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waxa aan idinkula talinayaa inaynaan ku laabanin mucaaradnimo qashqashaada dhacaysa iyo dadka la xasuuqayaay waxaa la inala rabaa inaynu bartii shalay aan ka soo socdaale dib ugu noqono iftiin baa inoo baxay waxaa yaraaday mucaaradkii waxaa batay muxaafidkii waxaa batay isu soo dhawaanshihii waxaa batay waxbarashadii arday badan baynu helay oo aqoonyahaniina oo dadkeena taniyo miyigii wax la barayo waxaanu helay caafimaad ay gabdheheena isku wada dhiman jira ay ku dhalaan waxaanu helay jidad 10 habeen meeshii loo dhaxayay aynu 10 saac ka yar lagu tago oo 5 saac ka yar oo lagu qadeeyo meel kastoo lagu quraaxdo oo taxi xitaa la isu qaata ayaynu helay waxaanu helay biyo iyo koronto dadkeena abaarta iyo oonka u dhiman jiray meelihii aan weligeedba laga helin inadeer waxaan inoo rajaynayaa midnimo abshirow run weeye hunahaan midowno aan midowno aan midowno oo weliba dadka inta xun iyo orodka iyo dagaalka jecelo walaalayaal ilaahay intaad ka yaabtaan bal mar un waxaad ka fikirtaan shacabka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ee imika iftiinku u soo baxayo nimco kastaaba nusqaan bay leedahay haddii oo wax yaroo dhib ihi ka jiro kilalka meel walbaba dhib wuu ka jiraa waayo wax kasta oo wanaagsan wax yaroo nusqaana baa la socota laakiin inta wanaagsan baa la firiya markaad rabto inaad meel gaadho weligaa lama eego inta xun lama eego haddaad rabto inaad meel fiican gaadho haddaad rabto inaad qayr kaa gaadho haddaad rabto inaad wax kasta ka guuleysato lama noqdo qof fiiriya daa-uus ha noqonin daa-uus waxaa la yidhi markuu isu bagusaa isu kala bixiyo foogtiisu arkaa markaagu baadasha isku soo celiya marka maa inaynu fiirino xabsi maa inaynu fiirino dad la xidhay maa inaynu fiirino dad la dilay wax walba waa inaynu fiirinaa inta wanaagsan waa inaynu fiirinaa horumarka iyo dowladnimada wax loo dhigaa ma jiro dowladnimo wallaahi dowlad la-aan dowlad xun baa xitaa dhaanta dowladnimo wax loo dhigaa ma jirto maanta waynu ka gudubnay meelihii isqabqabsiga waxaynu u dhownay wallaahi aad baan ugu faraxsanaa shacabkeenu aad ayay isugu soo dhawaadeen berigii hore waxaa jirtay hadduu qof oon alif iyo qof dowlad deegaanka aaminsan labadaa urur kale aaminsan ay isku soo baxaan oo walaal ah salaanta mayna iska qaadi jirin berigii hore laakiin hadda wallaahi farxad weeyaan wax yaroo message isugu imaadaan way wada sheekaystaan waxbay isweydiiyaan waa la isu soo dhawaaday midnimay jecel yihiin ilaahay ha ugu wado ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay isu soo dhawaadaan ummadda soomaaliyeed oo dhanba ilaahay qalbiyadooda ha mideeyo meeshan dhibka u weyn hadda ee labada urur ka sii jiraan ee lagu kala duwan yahay ee deegaanka soomaalida etoobiyana ilaahay waxaan ka rajaynayaa weyba isu soo dhawaadeen haddana etoobiya isku keensii celinaysaa inaynu bartii ku noqono waayo cadow baynu leenahay ama soomaali ahaada ama etoobiyan ahaada ama oromo ahaada ama federaal ahaada qof kasta oo dowladnimadeenna ama DDSI ahaan kasoo horjeeda u joojin mayno cambaar baan dusha kaga tuuraynaa ilaahu muu ahaada madaxweynaha etoobiya
waxba nagama gelin waayo qofka jiritaankaaga hoos u dhigayo oo dhanba waa la iska celiya waa la iskala hadlaa. Maantana cay iyo wallaahi waa inan gumeed qofka maanta madaxweyne iyo balaayo iyo balaayo caay warbaahashu markay degan tahay ay bahashu kala degan tahay baa la is eedeeya. Maanta oo kale xataa haddaad mucaarad ahayd muxaafid baa la noqdaa waayo danteena ku jirta. Goorma ayaad xataa Ethoopia waxaad aaminsan yihiin dadka qaar kin Ethoopia kala tegayso? Ani xitaa laftirkaygu mararka qaarkood ayaan isiraadaa haddeen Ethoopia kala tegin muxuu federaalku dadka wax ugu qaban waayey. Laakiin haddana waxaan eegaa xataa hadday kala tagto oo Ethoopia kala tagto maxaa meel ku yaalood aad meel dhigataba yaan anugu isku noqdaahiba ahaan. Waayo hadduu dadkaagu kala daadsan yahay ama aad mucaarad noqoto ood balaayo noqoto oo aad qof uun eedayso hadda dad waxaa jira saa markaad usoo gasho ina ilaahay baa waxaa sameeyey ina ilaahay baa waxaa sameeyey war ina ilaahay waa shaqsi weeyaan shalay buu yimid maantana wuu ka tagayaa ku kala imanaya. Haddaad adigaagan idaawanaya qabato iyo hadduu isagu hayo ani waa isugu ka yimid waayo labadiinuba wiilashaanadii waddanka xukumi lahaa ee loo dhalay baatiinay loo soo barbaariyey annaga isugu kaana mid weeyaan ee annaga keliya waxaanu rabnaa inaad midowdaan midooba walaalayaal midnimo ayaa guul ugu gaadhaa. Oromo waad aragteen mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda hal weeyaan hal weeyaan mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedu ayay u midowday maalin walba xabadka waxay u garaacdaan annagoo awood aanu Soomaali iyo qolo walba iskaga celino waanu leenahay ayay maalin walba xabadka noogu garaacdaan oo ay awood yacni taasina waxa weeyaan shacabkooda oo hal dheg aleh. Laakiin inagu taniyo xaadaan wax ku maqalaa xaadaa ina hadasha xaadaan iska dhigno aan isdejino bal horta seefleboodnimada kun sano ka awow ayay awowyadeen soo dagaalami jireen hal awow ahoo caadi u dhintay meelihiin inagu awow kastoo dagaalku ku soo dhintay waayo xornimo iyo maxay iyo qabiil iyo balaayo say u dagaalamayeen ayay soo baabeen bal innagu aynu isku dayno jid aan kii ahayn inaan dadkeenna iyo dalkeenna ku badbaadin karo. Idinka weeyaan kuwa laga rabaa dhalinyaradan weeyaan idinka adiga weyn ka laga rabo ama gabadha laga rabo ama wiilka laga rabo ina ay badbaadiyaan ummadda maanta badbaado ayuu deegaankeena iyo dadkeenu u baahan yihiin. Mucaarad uma baahnin mucaarad. Mucaarad bar madow ayaynu taagnaa jiray inaga unba isdagaali jiray maanta ayaanu soo yara nafisnay aanu dowlad lagu yirta xitaa wallaahi hadda Soomaali badan baa halkan ku jirtaa iga ayaan soo qabtaa eeg ayaan soo qabtaa ama dhaawnda ama dhuunda ama dhaawnda dadka uu caqligoodu caafimaad ka qabay ee dhalinyarada maskaxdii soo daashay ee urur iyo mucaarad iyo muxaafid iyo balaayo ku soo daalayow walaalayaal midnimo wax dhaama ma jira aynu midowno qofka yaan soo qabtaa oo dhalinyarada maanta rabta inay la midoobo oo wax la badbaadiyo amase fikir aniga kayga ka duwan oo lidi ku ah amase raacsan ba oo igu sii taageeraya waa kuma yaan soo qabtaa. Yaa raba in la soo qabto soo qabo mid isku leeyahay laakiin meel laga soo qabto maraha. Naanta waxaa ku dhacay
يلا سوقتها يلا سوقتها دي سوقت صدق سوق بوم بدي سوق رسانة مركا ولا ليال على يتحال ماشان وحكا لو ما سوقلين عويس أمانا سوقلين حتى هدي مالكي أي نقف كستو دنبي إنقا قلي أو صومالي أعفي لهين بانشوقنا مانتا qof kasta oo Soomaali ah oo dambi inaga galay maalinkii aynu cafi lahayn baan joognaa waayo cadaw ka shisheeyay ayaynu isaynaa maanta cadaw ka shisheeyay ayaa dadkeenii xasuuqaya meeqamayda meel walba ino taala waxa laga yaabaa hadda aynu inagu meesha ku sheekaysanayno inuu iska baashaalayno inay dad birayn sugayaan birayn birayn inay fayl ugu jiraa baa laga yaabaa dad Soomaali ah waayo Soomaali baa tahay dartiin marka walaal hebel baa sidan yiri hebel baa maxay taageertaa hiba tabaqoodi weeyaan hebel baa u bay waxa walaalaan iska deyn wallahi waxba inooma qabanayo shacabkeena meesha way ka baxeen inaguna maskax wada kala jeeda ayaynu meesha haa abshiro way ogtahay oo iyada ka dambaysa waliba aw sidee wax yihiin war sidee wax yihiin بسم الله الرحمن الرحيم نما يوعا وضد لما سوق بان كريا نكرانا يو انا والله مس عدم بقى لغي هيسيا وروان كرواي وانا دي السوق قبل كرواي قرر على هذا لايف كبح او كسولا بأيو رهي اين دي والا المانا دوني اينا كبحون كسولا تادان كبحين انسكا كتاقان دوني اي لكن اذن كانوان ربينا الفكر كينا اد سوقود بستان وان سكر لا هاي بأ يا رب إنا نكبح أو نكسر لابتو مادام أو أن واي تشانس محان دميان هذا نشدا أسد إلهي أمر كيس بضانا اسوقه اسوقه اقوله محامك اسوقه
هيه وحن كبح يا الله يفك مركزهم كسول عبنا يا وايو وانت السوق بنكر واي وانا السوق هجات يانصو